اسم قلية داوشو ناكسن صاحب يل ملكستو آد جوكتان هل كنو چنال كدب غل كوررك اس دي دي توبان كبش شناد سنتك لبكون لباتني سدح قدو بدوغو واوين واركين انا وحكامي دا فافاهي نكال دوانو كسو بحايا قصارها كدشي ودقال علو سو دحايا عيدا مدى ملتريغ سو ماليلان يكو ددك ديگان كاه إلاس عانود كاسو كدعي دانك بري اي دولايت كمغالة داسي دواق الرصاص ته اولي لغا مغليو غوبها لغو دقالمي حالة ده اولي كعسن وصو ماليلان ESSC او يغن غولة كلاشكتي دقال كي مانتا وبيش عالم كوحي سوفر قليسي امورن كدورشد بونتلان وزارد بونتلان كميدانا كورنطا ديايا لغا جرتي ورجب طيب اردقان ويرر علو سيوكو قادي معارض كيسا intaasi saaxiib ayaa loo hayaa in qodobada ugu door karoon oo warka channelka dabagalka wararka dad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laagsar share gree walow dad saaxiibada aad kuma santa inaad kamid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii oo fitsanno warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhaxay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo ka dhacay dhanka bari ee duuleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalka waxa lagu soo waramay in xoogiis uu ka dhacay aagga deegaanka Maraaga oo hoostaga magaalada Lascaanood ay muddo ku dagaalamayaan labada dhinac wararku waxay sheegayaan in dagaalka maanta uu ka dhashay kadib markii weerar ay ciidanka Soomaaliland ku soo qaadeen fariisimo ay leeyihiin kuwa SSC qaatumo waxana kadib sidaas ku qarxay dagaalka oo wararka qaar hadda ay tilmaamayaan in wali dhawaaq rasaasta laga maqlayo bariga magaalada Lascaanood militaryga Soomaaliland ee duulanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidamada deegaanka SSC oo haatan ku sugan jiid hore ee dagaalka xaaladu wali waxay tahay mid kacsan waxana la soo wariinaya in labada dhinac ay isweydaarsanayaan rasaas teelteela sidoo kale madaafiic xoogan ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay ku dhaceen aagga lagu dagaalamayo taasoo kaga sii dartay xaalada adag ee halkaasii ka tagen qaar kamid dadka deegaanka oo la xariiray sidoo kale waxay noo sheegeen in dagaalka uu saameyn ku yeeshay isla markaana ay maqlayeen daryanka hubka noocidiisa kala duwan ma cadda qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan balse labada dhinac oo Soomaaliland iyo SSC guulo ay ka kala sheegteen dagaalkaasi qoraalka soo baxay SSC qaatumo ayaa waxa lagu sheegay in ciidankooda ay iska difaaceen oo ay raculuso ay ku soo qaadeen ciidanka Soomaaliland qoraalka waxa lagu yiri waxa dhowr jiho oo kala ah galbeedka bariga iyo aagga Maraaga weerar gardarro ah kaga soo qaaday magaalada Lascaanood maleeshiyada soo duushay ay ula jeedaan ciidamada Soomaaliland iyadoo ay xoog difaaca SSC qaatumo iska difaaceen weeraradaasi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay SSC sidoo kale warka ka soo baxay SSC waxa intaasi lagu sii daray in ciidamadu ay jabiyeen kuwa Soomaaliland isla markaana ay qasaaro culus gaarsiiyeen ciidamadeenu jab weyn ayay u geysteen maleeshiyada soo duushay ee Soomaaliland ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay SSC dhanka kale Soomaaliland waxay dhinaceeda guul weyn ka sheegtay dagaalkan waxaana shaacisay in la soo weeraray fariisimihii ciidamadeeda ee ku yaalla gobolka Sool xilli ciidamada ay u dabaaldegayeen xuska sanad guurada 18aad ee asaas Soomaaliland wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo iyadu qoraalka soo saartay waxay sheegtay in dagaalkan ay qayb ka ahaayeen ciidanka Puntland iyo kooxo argagixiso ay ku sheegtay dacwada kale ee beesha caalamka waxay soo faragelisay muranka doorashada Puntland oo beesha caalamka oo warsaxaafadeed ka soo saartay xaaladda adag ee Puntland ayaa soo faragelisay muranka hareeraha doorashada maamulkaas oo isku hayaan xukuumadda madaxweyne Saciid Dane iyo ururada kale ee siyaasadda bayaankan kooban oo isii wada jira u soo saareen dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, UK, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Germany iyo waliba midowga Yurub ay beesha caalamku waxay shaac ka qaadeen inay si dhow ula socdaan oo doorashada Puntland oo haatan isku rogtay gacan ka hadal kadib markii dagaal habeenkii talaadada uu ka dhacay magaalada Garoowe qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in beesha caalamka ay aad uga walaacsan tahay rabshadaha ka soo cusboonaaday Garoowe ee ka dhashay oo doorashada golaha deegaanka oo saaxiibada caalamiga ah waxay si dhow ula socdaan hanaanka dimuqraadiyadeenta ee Puntland
waxay adigu wala cusayeen rabshadihii dhawaan ka dhacay ee la xiriiray doorashada golaha deegaanka ee soo socota ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka waxay fariin culus u dirtay dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland iyadoo ugu baaqday in miiska wadahadalka lagu xaliyo xiisadda ka dhalatay doorashooyinka. Rabshadu xal maaha, waxaan ku boorineynaa wadahadal dhexmara daneeyayaasha waa saamilada siyaasadda Puntland ee si loo xaliyo khilaafaadka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Dhawaan ayaa ahayd markii madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysiin xubnaha mucaaradka ay ka hortimid doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland kadib shirweyne xasaasi ay ku yeesheen Garowe, kaas oo ay ka soo saareen bayaan culusa. Sidoo kale siyaasiyiintu waxay shaaca ka qaadeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedeyso xasilooni darro, iyagoo dhaliil xoogan u jeediya hoggaanka Puntland. Puntland waxay haatan wajahaysaa xiisad siyaasadeed oo ah tii ugu darnayd, taasoo ka dhalatay doorashada iyo khilaaf kale oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowcada kale wasaarad Puntland ka mida ayaa korontadii laga jirtay. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa korontadii laga jirtay kadib markii iska bixin waysay qarashka lagu yeeshay muddo dhowr bilooda sidee noo xaqiijiyeen ilowreedyo muhiim ah. Wasaaraddan oo markii horeba degnayd guri kira ah ayaa waxay kari weysay inay iska bixiso qarashka korontada ee lagu yeeshay dhowrkii bilood ee u dambeeyay, taasoo keentay in gabi ahaanba ay shaqadii wasaaraddu istaagto koronto la'aan kadib markii shirkadda korontadu ay jaratay. Waxaa la xasuustaa in wasaaraddan uu Saciidani horey ugu dhagax dhigay dhismo ay yeelanayso wasaaradda warfaafinta Puntland, taasoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo halka uu ku dambeeyay. Arrintan oo fadeexad hor la ku ah maamulka uu hogaamiyo Saciidani ayaa waxay imaanaysaa xilli bilooyin ay kaga harsan yihiin muddo xileedkiisa, isla markaana maamulkiisu haatan uu dhexda kaga jiro xiisad xoogan oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka Puntland. Saciid Cabdullaahi Dani waxaa muddooyinka dambe loo jeedinayay dhaliilo culus oo la xiriira inuu ka gaabiyey bixinta mushaaraadka iyo qarashaadka kale ee muhiimka, iyadoo weli shaqaalaha rayidka Puntland iyo ciidamada amnigu ay ka cabanayaan mushaar la'aan joogta. Xukuumadda uu hogaamiyey Dani ayaa dhaqaalihii u badnaa u wiciisay hannaanka doorashooyinka lagu muransan yahay iyo meelmarinta qorshayaasha la xiriira damaca Saciid Dani ee dib u furista dastuurka iyo muddo kororsiga. Isku soo wada duube muranka siyaasadeed ee ka taagan Garowe ayaa habeen hore waxa uu isku rogay gacanka hadal, iyadoo isku farasaareen ciidamo galbinaya agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. Waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale dagaalkaas uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Ugu dambeenna madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga AKP ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu ku sheegay in xaqiiqda ah natiijada baarlamaanka ee doorashada oo guusha ay ku raacday isbahaysiga dadka iyo kala sareynta cad ee u dhacaysa doorashada madaxtinimada ay qalqal gelisay musharaxa mucaaradka CHP iyo maamulkiisa, isagoo ku doodaya in mucaaradka ay si ula kac ah u marin habaabiyeen shacabka habeenkii doorashada. Ayuu Recep Tayyip Erdogan waxa uu yiri, hadda waxaan arkaynaa weerar ka dhana shacabkeena aan codadkooda helin, taasoo ka dhana xeerarka aadanaha siyaasad iska badaaya. Erdogan waxa uu sheegay in mucaaradku ay muujisteen nooc waliba oo arxan darro ah, ka bilaabo in gargaarka ay ka jireen goobaha dhulgariirka uu ka dhacay iyo ka saarista hoteelada dadkii kasoo badbaaday dhulgariirka. Gudana sacabiyaal waa nagay intoo warka janaalka dabagalka wararka odyad ku cusubta janaalkan kusoo biiro subscribe sare muuqaalka lagsar share gareo la wadaag saaxiibada. Adkumaasantayna daawato warkan oo midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.